Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo ah Cabdiraxmaan Sine Xariis leh, waxaana gudagelayaa ra'yigayga iyo su'aasha aan rabo inaan waqtiga dhowro. Su'aalu horta waxay tahay, xildhibaanka kursigiisa kusoo koray $90,000 sidee suuragal u noqon doontaa inuu asaga ka shaqeeyo masiirka dalka? Waa way caddahay, xildhibaanka wuxuu raadinayaa ama muushinku usoo xaadiraya waxay tahay, marka kalena aan la arkaynin, inuu ka faa'iidaysto $90,000 siduu u celin lahaa ama kororsi kale uu kaga heli lahaa, faa'iido uu ku samayn lahaa darteed buu horta usoo xaadirayaa. 1. 2. Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maxaa la yiraahdaa Cabdiqaasim Cali Mahdi ilaa waxaa keentaa Farmaajo maanta aan joogno. Markii dib loogu noqdana, Aadan Cabdulla Cismaana Soomaaliya ugu horreeyey oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey dalka, asagana waan ognahay saddex wasiir baa isku bedeshay. Cabdirashiid kaliya baan ka haynaa Soomaaliya madaxweynayaashii oo dhan soo maray in hal ra'iisul wasaare kaliya uu ka lahaa. Asagana waxaan isdhihi lahaa way imaan lahayd in la bedelo, laakiinse geeridii baa ku timid oo u suuragelin weysay inuu waqtigiisa ku dhammaysto. Su'aasha marka taalla waxay tahay, awalka hore waxaa la arki jiray golaha fulinta mooshin laga keeni jiray. Hadda laakiin dowladda waxaa mooshinka laga keenay golaha dejinta. Soo la isma dhihi karo 2021 doorashaa loo socdaa, qof iyo cod baa la raadinayaa. Dastuurkii bay dhammaystiri waayeen golaha dejinta, ayagii baa shaqadoodii gabay. Markii golaha fulinta shaqadoodii ka adkaadeen bay culays waxay soo saareen golaha dejinta, markaasay ayagii la xisaabtanka la imaadeen oo ayaga ay ku socodsii waayeen. Sababtoo ah meesha waxaa ku jirta ra'yi ah uu xildhibaankan ku dagaalamayo waxay tahay, haddii 2021 lagu guuleysto in qof iyo cod la gaaro oo deegaamada xildhibaanada laga soo doorto, waxaa meesha ka dhumaysa inuu xildhibaan madaxweyne doorto. Hadduu xildhibaan madaxweyne doorto ay meesha ay ka baxaysana, waxaa dhumayso dhaqaalaha iyo lacagta hadda lagu qaadanaya aniga idooro iyo aniga idooro. Meesha waxay noqonaysaa arrin masiiri bay noqonaysaa. In aysan taas u dhicin in la helo muddo kororsi lagu kororsado 2020 aan la gaarsiinin xildhibaan qof iyo cod deegaankiisa kasoo doorto, oo sida haddoo kale mujaamaladan iyo luuqluuqan la rabo in Soomaaliya lagu gaarsiiyo, si muddo kororsigaas lacagtii hadda badnayd ee intaasoo $1,000 kambeynka lagu soo galay la helo, in dib loo dhiibo, then kadib la dhaho 2030 ama 2024 ka dhigeenaa inay qof iyo cod dhacdo. Aad iyo aad u mahadsan. Okay, kuwa wareeji saddex qof aan isla raacin doonaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiftaax Ibraahim Goobe. Waxaan rabaa su'aalaha inaan toos u galo, laakiin su'aalihii badanaa aan qabay walaalkay Takar, waxaad u malaysaa arrinta uu sheegay sistamka inay gabi ahaan ay fuuqsadeen. Laba su'aal ayaan qabaa. Labadaas su'aal, midda ugu koowaad waxaa weeye, mar walba oo baarlamaanka Soomaaliyeed fasax aado kadibna usoo noqdo kalfadhiga xiga, maxaa keena inay mooshin ka keenaan xukuumadda ama madaxweynaha ama golaha sharci dejinta? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, tan iyo 2000 ilaa iyo maanta waxaan ognahay dalku inuu leeyahay dastuur ku meel gaar ah. Qodob ka mid ah qodobadii lagu sii weydeeyey Professor Jawaari waxaa ka mid ah in dastuurka uu ka cagajiidayo in hor loo dhaqaajiyo. Waxaan kaloon ognahay in baarlamaanka, khaasatan xubnaha baarlamaanka, qodobada dastuurka ku jiro yacni xarigjiid ka dhigteen qof walba dhinacuu rabo u fasiranayo. Maxay idinla tahay in ay keenaysa in yacni dastuurkan la dhammaystiri waayo tan iyo 2000 ilaa iyo maanta? Waa mahadsantihiin. Okay. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Akhyaarta sharafta leh. Istaag maada, please, maadaama gadaal taagan tahay. Bismillah. Akhyaarta sharafta leh, wasalaamaya. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Soo dhawaa. Wax su'aala ma qabo, laakiin qaabka aan u arka arrinkan mooshinka, baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waana soo koobaya insha allah. Horta saddexdii bilood ee baarlamaanka fasaxa uu ku maqnaa, maaragtay Jawaari iyo gruubkiisu waxay wadeen mooshin ka dhala. Markii la isku soo laabto kalfadhiga baarlamaanka uu furmo, isbuuca koowaad ba in kheyr hawada lagu cuno mooshin laga keeno. Isay kelimaana taa waxaa ku ogaanay Jawaari. Hadda waxaa ku hareereysan xildhibaanada, ku hareereysan
كوهرين بدرميسا شلي اللي بعنا كبدن بقول سجاشن يتضوح وشيء هوتيل إسرائيل لما هو باللمبر كده واي بناء لكن لمبر ك ولا حقيقي كا لما هو بعدين وأكرر سماه تواري وحاسك سهري يعني اللي بعنا دي ولي وجود بدوله ده كحسن أنا مالين كي غير الله دورتي بالك بعد بمشين كده واقع نيروبي كده واقع وأكرر تنو ملنا أنا مركب حيلته تواري برلمان كان موجود كرو هاي صوابنا موجود كرو صوابت وحيت هاي يعني يعني حكومة دو حكومة دي لو حكومة دي وزير كي مالية دو كعوض سو دي سو دي حكومة دي وزير كي مالية دو تو كعوض شرع وحياة بدن وشو صار عرمي عشور تابيل كي تواري خاص وسكديت مرة ما قبل وزير كي تستور كوكلة بقول مرة كوسال لابت كوسال مرة ويدو بس رسوله وتجورانية تواري وابكاس على الله يجري حكومة دي نبى كعبات ما له حس واحد على الله حلي بان بحر على نصو عديس نكسر سوسو اللي بعنا وحلية هي حسانات بولية لما جين كره محكمة جوار ولا لحد وحال الله واضح اللي بعنا حسانات دققات سلوا محكمة ذي هدي أدا بري كان قطع دي مال كرسي وصل الله بعنا هدي كلام ده وحسوا يعني محلها جوار ودي وحول اللي بعنا حسانات بولية وحو كتب جاي برلمان ك مال إياه ده نبي حكومة ده لقولات دجاله وحو كتب جاي برلمان وده مشين شقدي سنة أي بتحيب محل لها برلمان بربرية حكومة دي حكومة ده مركز هذا جرتان وصل لابن حقيقة المركز هذا الله وحدي كرنا لقصوا بالله عبد القاسم إلا حدا أنت حكومة ده صامرتي صامري وحكومة ده أقول في علاج وحكومة ده أقول تيار بدنا أقول الشقة ده بدنا حكومة قيمس تيار حكومة قيمين أنت يرتع أجرت هي أنت أي صعدتي حقيقة وحسكوا دوما وقعت الصمام وين كم وقت حرمت دولد إيه فان شغالها دولد دم إسن هيلي تري المشارات يعني حتى نن يعني شغال الدولة دي حتى مشار لا أنا قضاء مجرى هل بالحتى هو وقعدت هالمرينا أوكي مرة الدولة ده مرك حسن الشقيس شغالي اللقب ست سيستم كي اللقب ست واحد والبين اللقب ستي هدي مرك الواحد تقول لي رئيس وزارة لا طورة رئيس وزارة كله عصب هذا كوي أهل كيانو أنتو سيستم كله اللقب سناي هل سنو قال نقوله هذا هل سنو كده جواري أدرى مشين وكيانا أفسنا ما لا يعني ما صنعت أنا هن مرك وحن قبعة إن جواري شقاذان أوسن كبه كري برلمان كين وكبه كي برلمان سدي سبب لقولة ديرم هما سنتا هاي أتبنى ما سنتا فكرة هذا سود وينا هاي يانكو حجنا استاك هاي قالوا استاك ذالة تاين تفر بسم الله الرحمن الرحيم مركو أدو حاربا إنا فكري يركو درس الله مركو أدو حاربا إنا ويديو استاك فارح حال سؤال فكركو أدو درسنا وحاوا هاي وطن كان أرطلو جواري iyo xukuumada ma ahan meel kala jirta ka weyn nin walbana danu leh aniga shakhsiyan waxa qaba maxamed sheekh usmaan jawari oo ka khibrad badan yahay madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha shaqadan uu ka yaqaan oo uu ku way aragsan yahay la afar sano la soo buray jawari oo soo shaqeeyay wax hadda ummada Soomaaliyeed dib u geystana ma jirto waan nin aad u yaqaan shaqada een xukuumada oo ra'iisul wasaar qeyr uu gaaminayo waxa wadankan shalay ma u san dhalan Soomaali way jirtay madaxweynayaal Soomaali een waqtiga Xasan Sheekh Soomaali waxa laga soo samatay bixiye meel fiican haddii waxa u muuqda een waxyaalo aad dimuqraadiyad uga soo jeedsaday in baarlamaan lagu duulo ciidan la kordhiga ay wanaagsanayn in wadanka meel xun loo wado een siyaasiyiin ka afkaar duwan in habeen sax dhaxay lix sax la weeraro ولودي ذا حريت الخلق إن تليين بتسجدة تلياش عينك الله استعمالها إن أنت رست خوف جوني وليه إن بربلايم كتاعن إن نول بوع عبسلا صدحنا صدح بدو مركب حارم سؤال شن أول ما أقول دي أستاذ فرح إن حدي حكومة دي إن أو رجل وزارة قيرة كتير سنين برلمان أت وفربنا أو بنكوت برلمان كلها كم لما أنتوا نقربان in wasiir ee si ahaan ee sameysha ka fuqay in maxay kula tahay hadii xukuumadda laga soo xulay in baarlamaanka maxay caqabad ee dowladnimada ku yeelan kartaa ama tanti okay waxaan qabaa su'aal su'aalad idinka marka aad banaanka ka fadhiisan dowladda waxaan وضعها حشان نهاية رأيك إذا أنت مركا بنانك فرد إذا وحانا تستان نوم عيسان تلادا بلس مركا قدك شان دولادا وجع سوب أيانو لصوب حذان حيتا سببتا
وكلير اني اكو سؤال في عنوي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مقعي هو جبريل عمر شيخ محمود. نحن ربا تلايرنا سجيديو سؤالنا عن رعصدو تلايرنا سجيدنا وحيتا هارتو حاقنا هاي سومالي سياسي والبوي ما هذا وادن لي تيسونا كهالله وحنكالونا اقنا هاي مروالبو فيكتام محاقه والله ويرارا اما ما يشال لغطورا وار رئيس الوزارياش يحكومة دهودو رئيس الوزارة والبو او دل كان يمادنا وحاطفاها كدقا عبسية هنددا قولها بارلماكا ايقو دانا قار كفير سنايا سيدي هر أقول ده عضي رئيس الوزراء البدن وطلق عن سوام رأي بل قاركود حتى لو ديد إن تقول هاي مادان إصدفاع عن رئيس الوزراء خير استجو مدة كده لا يو قوله سي وزير رده أبدية قوله برلمانك سي أنا المشين اللوجا كين تقدقنا اللوجا سعر المش مركز سؤال شعر ربنا ودي ما ده حدا مش فرس واحدة قارمين كجود بينا إزبار هذا نهر تالا ذلك هر تالا هر الصعد كده وايو عن أقنا حكومة دوا qolada laga rabo in dalkan wax waliba gaarsiyaan shaqooyin keda naqabtaan soo hadii marka maalin waliba isbaaradaas ay horta sidee loo gudbi karaa ninkaas ama santeen hal mar aan ku soo ilaa gaxnuug aqbala dadka qofal bin waqtiga soo ahelo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marti sharafka waan salaamaya iyo minaa waxa way ka soo qayb galay intaba barnaamijka laga hadlay aad ugu qurux badan yahay waxaanad mooda in maanta meesha loo socdo ishaysigan ama isku dhaganaanshahan dadku isku dhagan yihiin isaga laftiisa wax qabad waa in meesha ay wax yeelan dad yidi diilo muujin karaan ay meesha joogan baa ana shakhsiyad ahaan ii muuqata dad wax diidan in hore loo socdaan inay jiraan baa ii muuqata laba farrimood baan markaa dirayaa mid waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo aan leeyahay maadaama oo xildhibaanada ay soo doorteen odayaal oo aysan dadka Soomaaliyeed dhan soo dooranin shacabka Soomaaliyeed inay ayagu hadlaan oo ay dhahan waxaan rabnaa dawlad aan ku ekeyn aqal gudhihi ee socota na soo gaadha fadhiganaga noogu imaata shacabka gaadha oo ay dhahan shacabku iska qabsi ishaysi iyo dad mar walba mooshin iyo isku hortaagan inay inaha waxa waa barnaamij ayagu ay dejisteen ku meereystaan laakiin boxka banaankiisa intay ka baxaan dadka gaadhaan oo wax qabad ka hadlaan hadda hadaan tusaale ahaan u soo qaato dalka waxaa la rabaa inuu horumar la gaarsiiyo farmaajo waxaa la doortay macnaha waxaa waa 4 sano 4 sano waxaa la rabaa inuu qabto oo macnaha waxaa waxyaalaha fara badan oo dawladda Soomaaliya jeed inuu dhiso horumar isbitaal inuu keeno waxbarasho inuu wax ka qabto amniga inuu wax ka qabto miisaaniyadda dalka 200 waa miisaaniyadda macnaha waxaa waa joogtada ah 14 milyan baa lagu talagalay macnaha waxaa waa miisaaniyadda raasamaalka in wax lagu qabto macnaha dalka wax lagu qabto dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale canshuur in loo soo xareeyo u baahan yahay waxaan rabaa in laga fikiro wax aan ahayn wax maanta la isku haysto waa in lacag la soo xareeyo dalka wax loogu qabto oo laga baahida laga baxo macnaha waxaa waa ummada Soomaaliyeed ay ku jirta iyo gacmo horsiga oo lacagtaas macnaha waxaa waa lagu fikiro si jeed amni waxbarasho iyo caafimaad intaba ummada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa raasamaalka lahaa 14 milyan oo dunida miisaaniyadda dhan inteeda kale ay macnaha loogu talagalay in shidaal iyo lagu bixiyo macnaha waxaa waa nolol maalmeedka macnaha dawladda iyo shaqada joogtada ee dawladda maalin walba xaggee macnaha waxaa wax laga qabanayaa dawladdu samaxay qabanaysaa xaggee loo socdaa taas kana waxa waxaan weydiinayaa dawladda inay ka run sheegto in ay la imaato istaraatiijiyad rasmi ah oo wax lagu hago oo dadkan wax ugu qabtaan iyo waxay bari ummada uga tagaan oo la dhigi karo waxaan waan ka tagnay madaxda meesha fadhiyana waxaan rabaa inaan ayadana la dardaarmo oo aan dhaho markii aad annagana hor fadhidaan si fiican aad u hadashaan madaxda markaa la fadhidaana isku day shir aan TV ka baxaynin khaas ahaan Farax Macalin waxaan soo jeedinayaa talooyin aan warbaahinta ka baxayn oo rasmi ah wadanka lagu dhaqaajin karo madaxda hasiyaan markaa la kulmayaan madaxa Soomaaliyeed inteeda fara badan macnaha waxaa waaye TV-da aad bay uga hadlaan laakiin talooyinka in qoraal loo bedelo in loo bedelo talo macnaha waxaa waaye daxsoon ka daxsoon macnaha waxaa waaye laamaha macnaha waxaa waaye maaragtay warbaahinta oo qofka la dhigi karo war dhiiq aad ku jirtaa waxaan aad ku jirto lugaha aad kula jirta sidan iyo sidan sidan aad uga bixi kartaa tilmaamahaas oo kale qofku u baahan yahay hoggaanka waxaa waaye si uu at least macnaha waxaa waaye uu istaago maasan tahay aad ba maasan gabadha u soo wareeji بسم الله ما جاي وارم لصالح توري رأي إن سؤال ما قبول لكن حار وأكمل تير هنا كبحيو إن جوار سيدا أقنا هاي وحكومة بارلوان كهرة حد إنه بارلوان كهذا نسيجه قامين هاي وحنكو قامين هاي أقان ويا ركني مي أذني مو ما أنت الصومالي كم ما رنت أذني مو مركا إن إن أنت اللي سقابسنا لها موشين أي واحد لكن كان لها إن أرنت جرت أما خلاف أم واحد ويا ماذا إن لو واحد ليه شرعي جيالة إن سهوا سنة لو حليه وحيابي ماذا
anaga ka dhalinyaro ahaan markii la dhaho waxa jeclaa ma jeclaa sanayn inaan maqalno maalin walba mooshin iyo waxaas